محكمة سرى مملكة جلمدوغا أي دل توغشا وحا أي كفرسي هاوين أي لا شيء إن أي جوراني كبار يرغم كي أي دل سيدة واحد تضرب سنو أو كليا سيدة وركان وكوفا فاهين أيو وريا هي أحمد عبد السلام خليفة نوغا صور رمي مجال دا عدادو garsooraha maxkamadda sare ee maamulka galmudug sheekh maxamed guuleed keenan ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xukun dil ah ku riday haweeney gabar yar oo 7 jir ah ku gowracday gudaha magaalada cadaado waxa uu garsooruhu sheegay in haweeneydaasi ay qiratay in ay si bareer ah u dishay gabadha yar marka waxa ka soo baxay nafti oo nuu dambaysay hadda oo ma qof dilay inta waxa dambaysay intan toddobaadkan islaan naag baa waxay dishay gabar yar oo kasoo dishay oo gowracday oo weliba qaraysay meel jawaarta ku riday carar geysa laga soo helay war yaroo suqiir oo daba jira marka iyadii aan isla yimid maxkamadda loo soo aaday qofkii laha qasaas u dalbaday haddii ay caddaatay kadib oo qofkii uu qirtay oo ay tiri anaa dilay oo kas ah oo qof weyro baaliqa oo ay tahay caaqila oo fiyu ay tahay oo qiratay iqraartaasa loo xukumay qisaasa loo xukumay waxaana loogu daray haddii aad rabto ku bedelo diyo ama iska cafi ama waad dila kartiinba waxaa soo haraa maanaca kale naagtu inay ur leedahay waa mancis kana saari maayo qasaasta intaasoo dhan wax markii lasoo maray sidqeybkii waa jirtaa waxay sidataa ilmo yaray sidataa gabaray sidataa oo yar oo bila jir ah oo lagu sheegay 8 bilood lagu sheegay sideedii bilood oo lagu sheegay tii waa jirtaa la yidhi waana way agtahay markii la arkay wixii kale la weydiiyo oo ay tiraahdo naaskay nuugtaa ama cunto kale cuntaa aana booray cabtaa biyahay cabtaa wixii yaro kale oo dadku cuno oo maaragtay sida caanaha xoolaha iyo caanaha caana boorada iyo caanaha hooyada inta waa isugu mid waa laga saxay taas meel la gaaray laakiin haddii wax ku sii dhiman yihiin xukunkaasi markii maaragtay waxa u taalaa markii la fulinayo wixii ka soo laabta ilmahaas la sido ama da'dooda ama quudkooda ama kafaaladooda kamaarankooda qisaastii waa taaganta iyadu qisaastii iyadu waa taagan tahay laakiin bal intii xadkii lagu siri lahaa naftaas kale kitaabkeeda iyo hubinteeda iyo daktarkeeda iyo waxeeda meesha waa kusii jirtaa wixii markaan gaari doono markii loo baxo naf in la dilayo la gaaro dhanka kale waxa uu garsooruhu dhaliil u soo jeediyey odayaal dhaqameedka kuwaas oo ku eedeeyey in ay mar walba ku xadgudbaan sharciga waxaan kale meesha uga digayaa dadka yidhaahda aan xeertanno aan hadda 10 xiran 10 gacan ku dhiglaa xiran oo meel meeshaas ku xiran saldhiga iyagana dadkii lahaa wuxuu doonayaa inay ka garbaxaan oo ay ama wax dishaan ama wax gudsadaan ama wax yeelaan waa la leeyahay waxaa ku gaafan qabiil qabiil baa ku oodan oday baa ku oodan ragga saas oo noocaas ah waxaan leenahay diinta cadowgeedii inaad tihiin ogaada haddaad ishor taagto qof xaq lagu leeyahay kanna wax kuma adan tarin oo xaqii aqiru la tegayaa soo quba kanna wax kuma adan tarin dhibanaha oo wixii xaqiisa way soo taagtay adna sannada qaar xiran yaqaana wax xiran yahay dhowr bilood u xiran yahay intaadna wax xiran yahay loo yaqaan sharciyana waa joogaa dhibanihiina waa joogaa kii wax geystana waa xiran yahay أحمد عبد السلام قلب سومالي كابل تي في مقالة عدادو